حكومة سومالي لان يا ورقرا لكسو سارتي دقال كي مانتا عيدا مدى قران كي عيدا مدى كود دقال لمي يمقع عبديغان كقبل كسول كود حمري مقالادا لاسعانو يحرون تقبل كسول حكومة سومالي لان يا شايتين عيدا كيدو وكسو بحي فريسيمه كسو نابريغا مقالادا لاسعانو ورقرا لكسو بحي وسارد قاشان ديقا ونقل كمي دي سوى قاري حرون تورقات كي تلفشن كسي بي تي في ايا وحالوغو يرسي تتن waxaan ogeysiinayna shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland in maanta ay taariikhdu tahay 25ka bisha 8aad 2023 ciidanka qaranka uu ka soo baxay fadhiisimihii kaga sugnaa bariga gobolka Sool istaraatiiji ciidana ogeed waxa jira ciidamo kulmay wadooyinkii lagu talagalay inay ka soo baxaan oo aan wali soo gaarin goobihii lagu talagalay ciidanka qaranku waxa uu ku jiraa dib isku habeyn iyo diyaar garo culus oo lagaga hortagayay bay ku yiraahdeen war saxaafadeedkan iyo cadawga Ahmed Siciid Hirsi wararka laanta afka Soomaaliga CBS TV Hargeysa. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121